qisatu cadaa ibnu yasaar wa. Marka cadaa ibnu yasaar isuna dad oo salafki kumid a u ahaay langmay la dhaladay le sulayman ibnu yasaar haslaxajeen hir kharaja cadaa ibnu yasaar wa sulayman ibnu yasaar hasla baxeen xaajiyeyni xaajeyni oo xaajeen min almadiinati madiinaha ku xajeen magaaladii nabagaha ku xajeen dad asxaabti oo ewaa la jareen xataa idaa kaanuu bilabwa makaan abu la ehromadiyo deereen nazalu degen manzilan gurigoo degen ana booskoo degen fandalaqa sulaymaanu asxaabahu libacdi xaajaatin walaadii oo sulaymaan la ehraay iyo saaxiibadiisba dana gaare oan bahayn meelo oan bahayn wa baqiya cadaa ibnu yasaar cadaa ibnu yasaar meeli la degyaka baaqaha qaa'iman uu soo tukado fil manzili booskii la degnaa yusalli qaa'iman uu soo teeganyi oo fil manzili gurigii meeli la degi yusalli ka tukado fa dakhalat calayhi imraa simsan tukada ay bilaamayt oo meeli hangan oo min alcaraabi reer baadiye dad safara ay jid ka degan aha ogdaa galaami reer baadiya dareeras meelaha suranta oo jamiilatan qurxoon falamaa ra'aaha markuu is aragi danna may taagay ana laa xaajatu in danglata meela teeganta fa uujada fii salaati salaadiis hagaabii uma qaala may aray alaki xaaja may danalata ehri danalata qaalad maertay nacam danalaha qaala may aray maa hiya maerta qaalad maertay qum fa asib minii hasurun erti hun qobay fa innii qad wadiqtu walaa bacla liya magala fadi hartina ma qabo erti faqaala mare iliika canii oo dheero musiibetaad dheero we laa tuxriqiini iin gubtay wa nafsiki naftanan gubtay binaari naara niinka gubta noo dheero we wa nadara fiiri ilaa imra'atin waa bilaamay oo jamiilatin qurxoon fa jacalat turaawidu can nafsi sidii nabi yuusuf la weelayo sidii nabi yuusuf la weelayo naftiya ku fadaay naftiisa ku fadaas turaawidu can nafsi wa ta'baa may diida ilaa maa turiidu waliya fadaasi maahane walkala ma jaran erti mabahaan qaala ma eray raawigii hawili fa jacala adaa'un yabki booroo gali adaa cadaa ibnu yasaar arantiya la yaaba wa yaquulu mayle wayxaki ilayka canii oo dheerow ilayka canii oo dheerow qaala ma eray raawigi washta dabukaa uhu iyadaan booroo gali dan falamaa nadarat ilmar'atu ilayhi maddiya fiiridi ilayhi useegshay fiiridi iyo wamaa daakalahu min albukaai wala booray us booro maddiya fiiridi iyo waljaza argagaxdi bakat ilmar'atu naftiyana boorti libukaaihi oytantiitiis baa oytanka dartiyeen fa jacala yabki walmar'atu bayna yadayhi tabki usuuna booroo galiyeen hortidaa ka booras fa baynamaa huwa kadalika id jaa mayn kooye sulaymaan ibnu yasaar oo walaajiye min xaajatii dantu iska maqnaayo ku kooy falamaa nadara ilaa cadaa yabki walmar'atu bayna yadayhi tabki cadaa oo booro habartin hortiis ka booras maddii us argi jalasa usuuna fadheed yabki booro fii naahiyatin dhinigo fii naahiyatin beyt libukaaiha libukaaihima dadkun musiibadee ka dhiid usuuna la booro ba galen laa yadrii ma og maa abkaahumaa weli lamadii la ogeyeenna ma og wa jacala asxaabahumaa asxaabahumaa ya'tuuna rajulan rajulan dadkii kala saaxiibii saayeen qof qof aan kooye u galen gabalkee laha dhoobadi kullamaa ataa rajulun fa ra'aahum yabkuuna ki kasta kooye maddii us argi oo boore jalasa yabki libukaaihim ki kooye obu isuuna boor gashole boor ka dare laa yas'aluunahum su'aalan can amrihim arranta dhiidi maa mal warsadahaay xataa katura albukaau wa cala asawt dadkii dhan isla booroo galena codka korin isla dhaylyo ugula gala falamaa ra'at alacraabiyatu dalika bilaamayti reer baadiga ahayd maddii arrantii aragdi qaamat katay fa kharajat bat guursat mama qaala ma ehray wa qaama alqowmu fa dakalu dadkii shaabtaben may dhiibi male serna shiblay la ehri fa labitha sulaymaan bacda dalika sulaymaankii oo lankan la fidnaayay la dhaladi nigaadi nooladi muddi nooladi wahuus oo laa yas'alu akhaahu walaalji in su'aalan can qisati almarat bilaamayti qisadii aan su'aalane shiblay la shalay ijlaalan lahu wahaybatan walaalji la weynaa eedan geyn badan haay shiblay ku heybaysido qaala meere wa kaana asanna minhu ku da'weynay marka uma innahumaa qadimaa misra libacdi xaajatim haatin lamadii oo isla jaranha masra teelan danglo iyo oleyin falabitaa biha maa shaa allah masara keena roogen fa baynamaa acdaa'un daati layla cadaa hamiin hamiinadu kumide naa'imun hundurowga id istayqada wahuwa yabkii may haburaarigii soo booro boor lahala kahay faqaala lahu sulaymaan ma ehray maa yubkiika walaalow mayka booriya wehriya ukhay ay ukhay mayka boori walaalo qaala ma ehray fashtada bukaahu boor jeyleeb horan dore haten qaala ma ehray maa yubkiika mayka ooye yaa akhi qaala ma ehray ru'ya ra'aytuha layla hilimahan uu ka argaysa in booryahay qaala ma ehray wamaa hiya ma yatu hilimada
قال ما هي لا تخبر بها أحدا ما دمت حيا كين شيء أنت أنا نورق في من شيء صوب أنا دمر فتح بير أنت أنا دمر ودمر أو مشي أكل قال ما هي وذاك تاسلت بلغ أو أتى أنت أنا نورق مشي أكل إن شيء بس هذا البورا يو هلمت قال ما هي رأيت يوسف يوسف أرجع النبي يوسف النبي صلى الله عليه وسلم فجئت أنظر إليه فيما ينظر فجئت ماي كوير أنظر إليه إن أنا نبي يوسف فيرو فيما ينظر ذاتك فيرو أنا كدرت ما إيدم فيرو فلما رأيت مركي أنا أرجع حسنه قرحديس بكيت بوريه فنظر إلي هاي فيري في ناس ذاتك هذا فقال ماري ما يبكيك أيها الرجل لن يوميك بوريه هاي إيري أنا بورو أيها الرجل قلت ماري بأبي أنت وأمي ذكرتك أنا كازوس ليري وامرأة العزيز إلى ميت عزيزك أو هيت لك كأرجرتي إيه صور ذا ذا تلي يا ذا لبورها وما ابتليت بي وللك ابتلي من أمري أرمتي وما لقيت أي ولا أدنكون أنت من السجن حبسك لك دكي وفرقة الشيخ يعقوب وضيقي أو أوقها إي أدى لسنشلت بي صلى الله عليه وسلم أرمات مدان حصوص دي فبكيت وير من ذلك أرمتاس يلا بوري وجعلت أنا ما يقول قال أتعجب منه أرمات من أنا الليابة فقال سون مري صلى الله عليه وسلم فهلا تعجبت ليابتد من صاحب المرأة بلاميتي صاحبي بالأبواء ميل أبو الأرائي لانك كبورينا ليابتد كميلك بوراي سي أصحابي دو إسلا بورينا مع اليادة وبورتي بورسداد كاس ليابتد وإيه فعرفت مركاسا ما يقردي الذي أراد أرنتو سكجير مداسا كسير أرنتو فبكيت بوري واستيقظت باكيا فقال سليمان مره مره أي أخي ولكيو وما كان حال تلك المرأة هرت بلاميتا استيقيكي هرت حال جميعها يمع مكور سنعون قال مهري فقص عليه أرمتي عن شيء أضاء القصة ولا يهمانت أي فلاتي يسك ديني كل بورا ولا يلنغ لكوي بورا ولا يلنغ دودي يعن شيء فما أخبر سليمان مرك مشاق نبي صدي تنهايتي بها أحد من شاق حتى مات أعضاء تكو نمدي وحدث بها بعده امرأة من أهل بلامي هلدي وين شاق قال مهري وما شاع هذا الحديث شاكر وما كفافنا بالمدينة إلا بعد موت سليمان بن يسار dadkan marka dad ilaahay badbaadiyo waana may ku minnaga raang la rajee dadki oo ay rasuulka sheegay oo todobadi arshiga lan hoos yahay may ku midahay rajul wa rajulun da'atu imra'atun da'atu mansabin wa jamal lan oo bilaamay ruux iyo jamaal iyo mansab iyo jagal aan weertay faahishan ku weertay ku diidi yakum midayn la darer janal kun subscriber shuksi jalaw jalaw kana jalay sisoy megan.